الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ترى هي مرتين انتبا بتش علينا هذا كان هاي الوقت بقى هذا يرى ملعة يدا هورا عروس وآد وبلا رينور دمادين وحكي لي انت علينا هذا إن الحنبليو وسو تشيريو شروينها كان لحاد الرقاقة والدنقة الصوماليات halkan inoo ku qabsoomay inaan shir gudoonka oo kaynta dadkii inoo shaqeeyay adkaysiga leh iyada aan u soo jeediyo gudoomiyaha la doortay ee cusub walaalka cabdiraxmaan axmed cali iyo gudoomiye xigeenka mujaahid xasan ciise jaamac waan aad iyo aad ugu hambalyeeyo doorashadooda waxaad gaarsanayd halkanka xaqa ah aynu ku jirro iyo xubnaha SNM meel kasta aad joogeen iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in muddadii aan ururka madaxtinimadii saxeeyey oo ahayd shan sano iyo googo lix sano ku dhaweyd inaan mahadnaq aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiga sidii fiicnayd sharafta lahayd xaqdhowrka lahayd la ii sharifay la ila shaqaynayay inaan halkan usoo jeedino waxa weeye waa iska caado siyaasadday ka mid tahay dimuqraadiyadday ka mid tahay waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummaddeenni halkaa waray ee bacadka ina waray waxa weeye waa xaqdoon waa dimuqraadiyadoon waxaynu ka baxsananay nidaam halka laga qabanayaa waa caadi waxay ka mid tahay asaaska xukuumada ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyad macnaheedu maaha waa la isku dhacayaa macnaheedu maaha waa la isku dilayaa macnaheedu maaha waa lagu kala tegayaa shirkeenna halkaa socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ila wacdeeyey in kastaba aan fadhino wax kastaba aan haano cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aan iskaga hor nimaadno ilaahay kamana dhigin kamana dhigi doono weligii yaalnihi dimuqraad allahu akbar allahu akbar waxaan idiin sheegayaa haddii aaba howlaha rag saaxiibadada walaalahaya waxooga isku afkara waayi jiray taas waa wax caadi ah waa wax nidaamka dimuqraadiyadda ka mid ah waa wax asaaska hawsha ku socota ka mid ah waxaan idiin sheegayaa oo iga huriya daacada inaan weligay xumaato iyo calolxumo iyo uurxumo midina ii gelin maantadaa laga bilaabana wixii wax isku madan baan isku hadnaya haddii si kale loo arkay waa iga saamax waxaa kale idiin sheegayaa oo aan ballan ibaa imankale ay saaran oo kulligayna wada saaran aan wari doono aan la shaqayn doono si niyad iyo dacadin ugu jirto hoggaanka cusub maamulka cusub iyo halganka intaba awsheeda halkii aan kaga jiri doono waxaanu leenahay ayaan dhaweyto waa anigii laba saddex daarood maqnaa annagoo waxoogay runtii s o s ama gurmad ku tagnay dhibaatooyinka halka ina haystay ama shidaal ha noqoto ama raashida ha noqoto inkasto aana waxbana ka soo hoynin si kastaba ahaatee wararka meel walba yeelle waxay ahaayeen si kastaba inagu aynu aragno dimuqraadiyad heerkaa la eg dad halkaa hal guti ku maamuli kara shir intaa baaxaddaa la eg oo ballaarkaa la eg oo meel walba laisaga yimid oo nalku u daaran yahay oo kooxdii hal abuurka iyo fankii iyo nalkii iyo wax walba u daaran yahay cid samayn karta maanta aynu joogno guti ma jiri karto oo aan ahayn ummadda srm waxaynu taasi leena waa mid aynu isku hambalyeenno hawsheenna iyo xilka inay saaro weyn ognahay in badan baynu fadhinay hawl loo baahnaa weeye maanta lagaga bilaabo inaynu u dhaqaaqno inaynu hawshii dagaalka aynu dhaqaajino intii inooga hadhay aynu iskaba raacinno lix bilood baa intii dagaalka shirkaa loo diyaar garowgiisu bilaabmay iyo ilaa intuu socday iyo ilaantii lagu qaatay maantii guddiga qabanqaabada la doortay ee la saaray hawsheeda ay ku dhaqaaqday lix bilood baa ka dambaysay macnaha waxa weeye lix bilood waxaynu u diyaar garoonaynay ama ku jiray shirweynaha runta marka aynu halkan idiin sii badnay waxooga yaro dibadaha inaga maqmaqan mooyaane oo kuwa imanka dagaalka xeebaha ay ka walay iyo ceergaalo iyo mooyaane dee farahaynu ka qaatay waxay la tahay iminka hadii gore qaad wuu ka idan karaa wax kasta waa iman karaa laakiin waxaa lagu kala baxaa waa nidaam kulligay si inooga wada farxidmayso kolley wax un la tiltilmaamo waa la heli doonaa walaalayaal waxaa leenahay wixii jacaane soo galaane ay
نقول إلى سرانا أكو سمحين أو أكو أقرادين أو أكو نيب سمادين إنت كلالك لا سارنا واروحة ليس سارة هو حل ماشا وحرقوه للمايو ماشا وحرقوه قادر مايو وحي نقول دعيه وإليك المقلي إن شاء يشفق على العصر درسة ماشا ببعثوا بين الله الرئيسة يا لا إله إلا الله حيوصلوا ذي إنت اللي حلقنا سارة هذه آد هيا أمها سنتين الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر. الله أكبر.